اوها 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 صيع وركالة يسكوي ماذا واحد كي أبشر ما تيدي هيا وور حساسية وحل قنتله وهوليه مال الله ها أيدين بالقادو ما نقول بعوض وقلا جي شفتان كي يكرباش كي أن كبا خلاط ما شدي يبود كي هراتدي يلقدن كي وهي أنا دي وذا ما أنت صور وذا دولة دي سومالية ما تعبت وهو يرد السماي سي إله ربي وهن عباين إله وهن عباين دولة دي دميت وحرنا كدورني oo aan maaragtay xalana ku dhisnay oo baarlamaanka codka dadban aan ku soo saarnay oo naga ballan qaaday inay Soomaalida heshiis durida la heshiis ay ummada Soomaalida u horseedeyso maanta waxay maraysaa in ciyaalkii TikTok iyo gabdhihii afkaartooda ka hadlay oo dadkii afkaartooda ka hadlay shacabka aha oo laga xaraajiyo dawladdu weerartay qofba mar in la soo xiray maraysaa gabar hadashay bil ka hor oo dabdabiska degreed bil kohor hada waa bil kohor amaanta la soo xira sababta loo soo xiran idin dul istaagaya xaqiiqda runta ka dambaysaa idin dul istaagaya gabar saacad saciid oo abar gidir oo goofeerna saacada ah xabsiga lagu tuuray abar gidirna saacada kiciye runta sheegaya aniga xaqiiqda sheegaya abar gidir cida la yiraa saacada kiciye anagu markii la yiraa halkaan galo ordan ku tagna gabar saacad saciid oo goofeerna saacada la soo xira maxaa lagu xiray wariyaha sheer garee barnaamijkayga hor wareeg wariyaha ariga lama sheekaysto calool shaqaysiyaasha dadka igu fikirkan la shaqaysanaya budlaana la sheekaysanaya soomaalilaana la sheekaysanaya wixii hawiyaha igu fikiraan la sheekaysanaya qolada dheregtay la sheekaysan maayo calool shaqaysiyaasha nefa xawaadlaan la sheekaysanaya yes wixii xawaadlaan laandheera weligiisba fikirkiisa ku socday intaasaan sheerta ka rabaa anigu gaal jecel iyo baad cadda igu dar iyagu dar murursada iyagu dar curadkii uu iyagu dar waxa soo dhanaan ka raba sheertaaniga dadka xunka cunjuqda kama raba oo dowladnimada isku maleeyay naalaabi wariyaha aniga afkayga dhimbila ka dhacay ayaantaan baabuurkan wato wallahi oo billahi oo talaadu kugu soo aado waa ku tartarsiinaya soo dhawaada gabadha la xiray waa gabar saacad saciid oo goofeerna saacada waa gabadhii tiri xasan sheekh maxamuud haduu nagu yimaada dabdamiska anaa dilaya wajigaana ku dhufanaya anuu runtaa sheegaa kama gabada runta xabad la sheekay waxaan aheyn ku dhufan maayo wiilasha habar gidirna googaradaha xirteen doofaarta googaradaha xirteen ay tiri habar gidir wiilasheedi ma noola waa wada dhinteen gabadhii tiri maanta la soo xira sax weeye qalad ay ku hadashay xaqan anigu sheegaa qalad ay ku hadashay madaxweyne dowlad qaran ay maaragtay toos u weerartay goormay aheyd in la soo xiro maanta miyay aheyd in la soo xiro no ma aheyn maanta in la soo xiro today ay hadashay aheyd in la soo xiro haddii dowladnimadu jirto waay maxaa loo soo xiray marka ma taqaanaa maantay gabdhihii galmaax waa la xira gabadhii habar gidir oo dhaaratana weli bahay bannaankay joogtaa waa la soo xirayaa ay ku soo xirmata maantay tolaa iyo tolaa anaa ka maqan meeshaas tolaa iyo tolaa dhimbilaa ka dhici lahaa wallaahi billaah maalintii ay hadashay haddii la xiri lahaa anigu waxba kama dhehe laakiin maantoo kale raggu waa ka dagaalamaa tolaa iyo tolaa ma waxaasi fahmi karaan calool shaqaysiyaala soo haray ma waxaasi fahmi karaan gabdhihii galmaax waa la xira mugay banaan baxeen oo riti weyn ku banaan baxeen la soo xira tii habar gidir oo madaxweyne u dhaaratana waa maantay in la soo xiro waay waa saasaa lagu xira gabadhii okay waa xiranta waa la xira sooma xabsi ay ku jirtaa waa saasaa gabadhu ku soo xirantay waa kaga dhaca gabadhii dowladdii soomaali heshiisa dowladda la heshiisa aan kula ballanno xasan sheekh maxamuud maanta waxay maraysaa ma taqaanaa waxay maraysaa maantay dowladdii TikTok la dagaali jirtay dowladdii ciyaalka xaafada la dagaali jirtay dowladdii gabdhaha yararka xaafada oo TikTok iska soo duubay xiri jirtay dowladdii tabarteedu dhaafi weyday ciyaalkii yararka ahaa oo noloshooda dabaranaya 40 sano oo hooyooyinkoodu dabarayeen oo nooc walbaba loo dabarayo iskuulada laga bixinayay dowladdii soo xiraysay maanta taaganta Soomaali kala tagtay oo adduunka u kala dacwoonaysay taaganta Soomaali kala tagtay oo adduunka u kala dacwoonaysay أنا عبد الشكور لله اللواي شيخ شريف لله اللواي دنيا لله اللواي وعلى لله اللواي وحلا وحي السياسية ها وباشان ميسك الصوصاري ونكي وركو ذا ككحي فرماتاها حوغا اللوغو ذا حاسا الشيخ كلي جسك بكحين رقيو دن لله اللواي أوكي هذا رو معانو هراي كو قبل لقاذا لا وقف في فيرسطو والله بالله تلا حيل قد تتاسو هاليا أما عر أما تشوك دعرا أفكي كبحيس مهم إيماءها أنا قد تبضل في فيرسطان مهم وحقيقة يعني قلبي وحي كتير يعني كسوة بحال تاسع عنك مهمية
ما قيمه يا دتك بدن يفير سدي لما قفيه هل قفيه واحد فكر كي يجرى عنك انا شيء كليا قيميه انا ديرو معان وهدي ادك كل ما اسكت كديرتان كبح ماشان كعر حتى فلو فلو كقاده ماشان رنت كو شيغيا انا موقف كيغه قفنا اغو مررته قفنا اغو ما قصبري وا سو غدبريا انت نولهي هدي ان قفنا يفيرسنو سيره اي كو سو قرمته ماشان وا سو غدبنيا الهي وا ايغو غيا وا سو غدبنيا حسن الشيخ محمد دولديسا نن ايغا تاغيره بدنا انو سجيرن وا دوغتيين انا انا ايدن كينه ماشان تاغير نمدان ان كو كينه معارض انا كينه يا هلكان معارض ما جيرتينو كو سويا ور ما جيرتينو كو سويا عبيج ور ما جيرتينو كو سويا ور ساقو كو سويا ور نو كان ليرا دولد ميشو غما جيده كالاي الى الى غربيه ور امده سومااليد waxaa u sheegay gudbiya ور gudbiya dowlad meeshan isa ka jirna u sheegay umada Soomaaliyeed ور gudbiya wallahi billahi talaa iran isbedelni magac ilaah ku dhaar igu ooy farmaajo aro amaanaya ku keeriya wulim xiilka ku qabo farmaajo aro amaanaya farmaajani Soomaaliyeed oo amadadu dhul ku qabsada masadadu dhul ka kicinay kama kicinay madaxweynaha wuxuu dictatorship rabo wada keenu ku qabsado maxamed siyaad barasiisi uu rabo wada keenu joogri tabtaas uu rabo ciidan mu dhisray laakiin waxaan hal hunguri kama gelin wadanka yaa ka daran musuqa ka daran de farmaajo waxa ka daran musuqa dhulalkii dadka wariyaha dhulka hadii dadka laga kiciyo oo dangul lagu qabarayo aniga waxba igama dhibteen de aniga laakiin dhul oo maartay dabaqyo laga dhisaray oo magacyo kale wiilal kale lagu qoranayo ilmada rayaala iyo walaalo lagu qoranayo ma aniga fiirsanay ma doqonaa dhulka wadanka kulama leeyimiya dalka kulama leeyimiya hada anigu xuma waa kulalaya dalka waa kulalaya dalka musuq ma fiirsanaya aniga farmaajo is president of somali ima dhigi kartid aniga wuxuu ahaa nin daarood u ahaa oo tuug u ahaa ima dhigi kartaa aniga is president of somali farmaajo waa la dulmi okay waxaan rabaa inaan ummada soomaalida u sheego dawladdan maanta meelad iga qoreysiin way sii kala yaacaysa abgaala ku kala tagay oo nimankii hartay abgaala dhigi jiray waxay hayaan mala diifka diifkooda cunaan hartay abgaal nimankii dhigi jiray galmaaxa xataa dirtan oo iyo qaarkiis oo baabay nima kale yiraahdo waa caysle oo galmaaxa iyo wax buudhar midna ahayn kaliya ka nool dawladda 39 nin oo xasan sheekh maxamuud intuu 2 sano joogay oo abgaal cismaana oo meelaha ugu muhiimsan ilaaha ugu muhiimsan u dhiibay xal liiska akhriyay 39 nin ajir iyo xasanad allah ka siiyo qofkii soo diray 39 nin oo abgaala oo waa caysle u badan aan xal liiska akhriyay ilaahay way ogyahay ilaahay way ogyahay inaan dulminin madaxtooyadii dakadii wasaaradii aan ma aragta meel kasto ille ciidamadii aan booliski ma aragta traffickadii ee ma aragta gudoomiyashii wax kasta aa lagu dhoobay maanaas maxamed siyaad baran ka diidanay in la loo doorudeeyo oo nolo buul xofteeyo oo ka awood badan adduunka dhan ay ka cabsan jireen aan ka diidno laad uga dhufananin wallahi dawlad nin habar gidir diidanaysa soconaan ku jira wallahi wallahi meesha geelad xasar waday ku taq ay ku taala yeesmaanada kula socda inay sabar gidir ahayn ku tusaya aniga yeesmaanada kula socda wallahi inay sabar gidir ahayn ku tusaya wada yeesmaan halkii nin ugu birsanaana waa ka tag waa maad salaad waa ogaa halkii nin gaangiska waa ka tag waa ninka ku feer wadid waa wiilkaygi habar gidir ku maslaxaynaysano waa wiilkaygi habar gidir ku maslaxaynays maad salaad waxa ogaad inaa kala dhimateen marka aan anigu aan dib ka soo baraarugay siyaasiyinta waaweyn markaan wareystay oo aan ka akhrisan waayo warkoodu waa been isire haddana waxaan ogaaday markaa daraxmaanadu waa aa soo sharaxdo galmudu uu sharaxayay aan ogaaday maad salaad inaa kala dhimateen daraxmaanadu waa meelaha shaah ugu cababa anaa maad salaad jeeda ka tuuray waa halkii nin ugu hanweynaaba abar gidira daraxmaanadu waa han yaraayaani shaxaadu ii diido kulaha shaxaadu ii diido albaabku iga furu waayo weligaa laga furu maayo shaxaad anigu waagaa wasiirka maad salaad korkan ku wadan jira waa haysan jira dhulkaygama dhici jirin baabuurkayga kama degi jirin asagana waa waayay albaabkiisii oo dhanan waayuu yir ninkan cabdiraxmaan odowa halkaasaad u dhimanaysaa wallaahi budlaan iyo soomaalilan walaalay waay jooji kulaha budlaan iyo soomaalilan wada wariyaha sheer garaysa budlaan iyo soomaalilan ayaka ay imaanay toddobaadyadan ha ogaadeen inaan mucaarad ay u kaado waa loo soo sheegaa baytajkii waa weynaa oo budlaan iyo soomaalilan markii lagu sheer gareeyo oo aragtiin wixii ay ugu fiirsan jirteen ka badan inay ugu fiirsanayaan haqa raacmininaadu tabtaasaan u soconayaa tabtaas mucaaradka jooji kulaha rabbi iyo rag ma yaqaano xasan sheekh nin taageerana ma yaqaano nin dhisana ma yaqaano nin wanaajiya ma yaqaano dan iyo ahaa ninkii xildhibaanada maaragta ugu shubay
ماشو كحورنا وادو جيدر مدرية كل تانية دري وعنك حلو عنا أقول شوي أستقول نن دارودا دورن كرو دارود نمك قلي كري أو تكسر وريش ده إنفرماتشو دارودا أو حسن الشيخ محمد أقول شوي هالكوجي يدري مرك حسن الشيخ محمد حقا كان لا حقا أنا أقول هذا سور ما هو رياح حقا كان لا أت يا هذا إذا سلام يا وايد تشعل هاي صاحي بدأ إذا قال يا بس أرق دم بي يمر والبابا أنا يحلق أنت